أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوقع سبتهاي مع السند كسو دواد ورك صبحنمي أعلن سيدة ميديا و صبحنمي أحد خطب حساسي أي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حب حساسي الرئيس الوزاري محمد حسين روب لأو نربا حكو الكدوف تيفاد ياسين إيا فرماجو guddiga doorashada heer federaal ee FIDA ayaa bilaabay shahaado bixinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya guddiga waxaa shahaado u doontay xildhibaano ka socday maamulada kala duwan sida Galmudug Jubaland Hirshabeelle reer Waqooyiga iyo Banaadiriga harunta guddiga oo ku dhex taala airport hotel ayaa lagu bixinayay shahaadooyinka saddexda xildhibaan ee mataanaha ah Yuusuf Galle Ugaas Dhagay Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer iyo Mustafa Dhuxulow ayaa hoggaaminaya liiska xubnihii ugu horeeyay ee halkaasi tagay saddexda xildhibaan waxaa laga soo doortay Galmudug xildhibaanka la filayo inuu yahay qofka ugu da'da weyn ee golaha shacabka sii hoggaamin doona inta laga dooranayo guddoomiye guddoonka baarlamaanka Danjire Cabdi Salaan Xaaji Axmed ayaa la siiyey shahaadada kaasoo isna laga soo doortay Galmudug xildhibaan Maxamed Cumar Caanan Nuuka oo u sharaxan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka kaasoo laga soo doortay Jubbaland ayaa ku jiray xubnaha shahaadada la siiyey xildhibaan Maxamed Cumar Ceymooy iyo xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo laga soo doortay Hirshabeelle ayaa sidoo kale ku jiray xubnaha shahaadada qaatay xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo dhanka reer Waqooyiga laga soo doortay ayaa ka mid ah xubnaha la siiyey shahaadada rasmiga ah xildhibaanada xubnaha Banaadiriga ayaa sidoo kale doontay shahaadooyinkaasi iyadoo xildhibaan Shariif Mustaf uu ka mid ahaa xubnihii qaatay shahaadada mar haddii Galmudug Hirshabeelle Jubbaland reer Waqooyiga iyo Banaadiriga shahaadooyinkoodii doonteen dadku waxay isweydiinayaan maxay arrintani kaga dhigan tahay dhanka ra'iisul wasaare Roble Maxamed Xuseen Roble oo madax ka ah mashruuca doorashada Soomaaliya wuxuu heli karaa taageero mar walba uu u qaado tallaabo lagu dadajinayo dhammaystirka doorashada shahaado bixinta shalay bilaabatay waxaa lagu macneeyey tallaabo dhaqangal ah islamarkaasina ummadda iyo caalamka ay soo dhaweeyeen xoghayaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariim Buux wuxuu sheegay in qofkii shahaadada soo qaata inuu toos u yimaado filla Hargeysa si loo siiyo kaarka aqoonsiga rasmiga ah ee xildhibaanada sidaas daraaddeed xubnihii shalay shahaadada qaatay waxay aadeen dhanka iyo kaararka in la siiyo kuwa maanta shahaadada soo qaata waxa ay aadi doonaan halkaasi si ay u soo qaataan kaarka rasmiga ah ee aqoonsiga maamulka Koonfur Galbeed ayaa qoraal uu habeen hore soo saaray wuxuu ku qaadacay shahaado bixinta iyo tallaabadii uu guddiga FIDA ku hakiyay saddex ka mid ahay kuraasta uu maamulkaasi soo gudbiyey natiijadooda Koonfur Galbeed waxay sheegtay inay liiska xubnahooda toos ugu gudbin doonaan xoghayaha labada aqal ee Hirshabeelle ayaa iyadana habeen hore soo saartay hadal midkaasi la mid ahay iyadoo ka gadoodsan in la reebay kursigii Fahad Yaasiin Dilaaga Qosla balse waxaa Hirshabeelle hadalkeeda daciifinaya oo dharbaaxo ku ah in qaar xildhibaanadooda ka mid ahay inay doonteen shahaadada islamarkaasina maanta ay doonanayaan 14 bishaane ayaa loo qorsheeyey dhaarinta xildhibaanada waxaana muuqata in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo kooxdiisa ay laba tallaabo oo waaweyn hirgeliyeen 48 saac ee lasoo dhaafay waana faafinta liiska la shaaciyey shalay ilaa maanta doorashada Soomaaliya ayaa si weyn u daahday shacabka iyo dhammaan danayayaasha doorashada waxay doonayaan in si walba dalku xaaladan adag ka gudbo oo doorasho idlaato lana helo dowlad sharciyeysan oo rasmi ahi marka la eego loolanka labada dhinac Roble ayaa haysta dhibco aad u sarreysa waxaana la eegayaa sida uu u xafidi karo dhibcihiisa iyo waxa ay noqon doonaan falcelinta dhinaca kale ee ah dhowhane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo Dilaaga Qosla dhinaca kale 54 xildhibaan ayaa shahaadada ilaa iminka qaadatay maanta ayaana la sugayaa inay halkaasi soo gaaraan koox kale guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FIDA ayaa si rasmi ah u bilaabay dhinaca kale 2 xildhibaan oo lagu doortay magaalada Baladweyne Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka tirsanaa bahda garsoorka ayaa ku soo baxay doorashada kursiga tirsigiisu yahay hob eber 19 kursigan ayaa waxaa ku tartamayay shan musharax Maxamed ayaa helay 66 cod kursigaani waxaa ku fadhisay baarlamaankii 10aad xildhibaanad Farxiye Muumin Cali dhanka kale waxaa soo idlaaday doorashada kursiga tirsigiisu yahay hob 59 oo ay ku tartamayeen musharaxiinta kala ah Maxamed Cabdullaahi Buraale Cabdullaahi Cali Cilmi doorashada oo ahayd mid hal wareeg ah ayaa waxaa uu musharax Maxamed Cabdullaahi Buraale helay 66 cod halka musharaxa kale uu helay 35 cod kursigaani maanta uu ku guuleystay Maxamed Cabdullaahi Buraale ayaa waxaa horey ugu fadhisay Samiira oo ah xaaska guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Master Mursal
فضلا دب أضاء وركيني هري على سيد الميديا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن ربع مانتي إنان هل كان عن كل وداعو دمان أمد الصوماليات هل كانوا وحرنتا قيبتن بتجريده ودوين كعيدن كبلوس الصوماليات الله يقانو حرنتا ترافقه. waxaan maanta soo booqday runtii taliya ciidanka booliska Soomaaliyeed oo kormeer shaqo loogu yimid waxaan meeshan ka socdaa muddo 10 bilood oo aniga xafiiskan aan hoggaaminayay shaqo aad u ballaaran oo isugu jirta yaani dib u dhis dayactir nadaafad iyo dhismaha ciidanka maamulkiisa hawlgallada ama operationka waxa loo yaqaano magaaladan ka jira culayska iyo cireeriga in ay runtii ciidankaanu intii karankooda ay ka shaqeeyaan meeshaan hadda waxaa ka socda dhismo aad aragteen oo aan rabno inaan ugu adeegno shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka oo runtii lagu qiyaaso tira 4 milyan gaaraysa oo isticmaala gaadiidka noocyadooda kala duwan waxa meeshan yaala marka oo culayska iyo ciriiriga keenaya wadooyinkii 30 sano ka hor dawladdi ka talinaysay waddanka Soomaaliya wadooyinku waa wadooyinkii waxba isma bedelin laakiin populationkii xilligaa jiray iyo midka hadda jira yacni wuxuu kordhaa la dhihi karaa boqolkii 80 gaadiidkiina wuxuu noqday oo dhici karta in qofkiiba uu leeyahay maanta 5 baabuur 6 baabuur waxa kaloo ciriiriga iyo culayska keenay mootooyinka loo yaqaano mooto bajaajta oo magaaladan ka shaqeysa tiradoodu waxay gaaraysaa 60,000 oo mooto bajaaj balaas 14,000 oo mooto faykoon loo yaqaan mooto laba lugaadley iyo gaadiidka xamuulka oo dekedii aad u yar iyo iyagoo isticmaala hal wado lagu daray runtii dadka gaadiidka isticmaalaya oo wacyigooda aad u hooseeyay waxa kale oo ciriiriga iyo culayska iyo dhibka iyo shirarka iyo mashaakilaadka keenaya waxa qayb ka ah yacni dadkeenna adduunyada horumartay shucuubtooda galaaska galaas 1 ilaa jaamacad inta ka dhaxaysa yacni manhajyada waxaa ku jira in la baro dadka shuruucda dalkooda uu ku dhisan yahay noocyadiisa kala duwan marka wuxuu soo baxayaa qofku asagoo dhinac kasta ka dhisan oo marka uu adduunyadan inuu shaqo iyo horumar uu ka sameeyo uu rabo asagoo yaqaana meesha uu aaday waxa uu ka leexanayo iyo waxa uu samaynayo ayuu ardaygu jaamacadda ka qalin jibinayaa nasiib darro annagu ma haysano taas dadkeena haddii aan annagu la hadalnay oo idaacadaha kala hadalnay oo telefishinka qaranka fariistanay oo saraakiisheedu ay fariisteen oo wacyi gelinay oo wax kasta samaynay dadkii cid hakanaysaa ma jirta dhalinyarada mootooyinka ayaa runtii ugu daran markay dhinaca ka fiiriso 60,000 oo mooto lagu dhuftay 60 darawal oo wada 60,000 oo dhalinyaro oo wiilka ugu yar laga yaabo inuu qoys 6 qof ka kooban oo risaq iyo nolol uu u raadinayo cadadka ay naga hayaan dhalinyaradaas oo shacabkan Soomaaliyeed oo waalid iyo walaal la ah waa garan kartaan ayaga laftirkooda inay shaqo abuur u noqoto oo qashin iyo taariib iyo argagixiso
إنه يكبد بعدين وحلو غفان أول لكن دين عكرا وحن قعد سنينا هذا يرو المها أرددا وإسكولات كبحي وشيدتك قويني احترام شدك حبك اللي أمره سيادك وددا أتكولي هذا هاي سيادة عنين همارين أو احترام نفط هذا خطرك وقلي سمال الأركميد كينا أيان صغادنا ضدك أسدان المها يوايلك يحبلها أد حمبار سنته النميت كودا مال الأركو أد قتل السنة الصاب والنقطان وحا سمحاك كينية وحا دي دي إنا تشتك ألاي ده أمرتو وحا كدور بي دي إنا كونتر ما نمرتو وحا كدلتي شل نفتا دين أهلكتي ضدك الركاب كها أو أد ودين أهلكتي وحن كاعو السنة إنا إنا تحدر بدن أد سميس سيدا هدا كوتشر تانسل وسين ولان كرماهن صابتنا واحد تاي ماشي بنانا ادي تشتكوى بل اوفر سيدا لا يروي غلا سوفيري هلا حشمايو هير كان بدل ودوينكا يسيدا ودوينكا لومرا ادين كانت هاسان ان كوت سنينا وحن كرو اد بوغادنايا شعب غوبر كان كنول اد اي اد اماسين وانا رشاغين وانا رجلين وأنا عاوين تلوينك يحوجها نوان سيان رنتي وحب الشاء أو أنك غبرنه أو أنا هين أن تلوين سل لوبد بعد ودت كان نفتو يمالكو ذا لوبد بعدي أنا سين ما هني يعني وحن لنا هاي هذا أم سنتي وأنا لش غيسي وحن أصل لابنا يا كرميرك تليها رنتي لسميالكاس أركتين وحن أقول ترجلني قابيه لوغو شغين لها شعبك حق الشروع ذا حق الشلالك حق محانكو شاقة لستانك كيساسك عن لو ذاقي نقرصورك يوحي اللامدة وحان قوضنا حردان ديب الدوس بلارن وحان رجيني إن مردونا إنا بلابد دونا حبسيو تلياها كورميرك ونوغو يمد دير رجلين نوعيك لدوان له بلانقاديو ciidan kan in la xoojinayo oo la dhisaayo oo maxan ku sheega ciidan shaqadan xambaari karo oo qoon yahayna lagu soo biiriyo anaguna aan runtii mas'uuliyadeena waajibaadkeena aan qaadano ugu dambeystii waxaan codsanaynaa media inta ila joogta iyo inta maqanba waa u mahadcelinayna shaqo fiican haysan waxaa kasoo gudubteen xil qofkii kamera lagu arko aan la weydiinayn hata ma wari ama samahan ee hore laga dilay maantana waxa joogtaan in aad hub laga cabsado ay isu bedeleen meedii iyo maxaan ku sheegaa idaacadii telefishinnadii waxaan ku codsanaynaa marka dhanka wanaagsan oo adinka horumarkiinu ku jiro oo dalka horumarkiisu ku jiro oo dowladnimada xoojinaysa oo shacabka u adeegaysa oo dhibta dalka sidii looga bixira qayb ka noqonaysa inaad dalkii dadku u adeegtaan idinkana taas aan ka codsanayna ugu dambeyntii runtii ciidanka maanta oo taliyo la hadlay waxaan iyagana aan uga mahadcelinayaa shaqooyinka iyagoo aad u tiro yar ay qabtaan shaqo ka xoog badan tiradooda oo aad isu dhabar jabiyey ciidan kan waa ciidanka kaliya 24/7 shil kasta oo dhaca 10 saac habeenimo 9 saac habeenimo iyo 9 saac oo galabnimo 9 saac habeenimo isku si uga jawaabay annagoo jeefna haddaan shacab nahay haddaan madaxda dawladda nahay haddaan bulshada qaybeeda kala duwan nahay annagoo jeefna iyaga waa soo jeeda intaas waxay kala hagayaan yaani shilal la soo cabiro dhimasho dhacday dhaawac dhacay kiiskii oo la dhiso oo la kobciyo oo si xaq ah oo xalaal ah loogu kala baxo xuquuqaadka meeshaas ka dhacay ee garsoorka hortiis marka ciidankaas waa u mahadcelinaa dhaliilo waa jiraan shacabku waana dhaliilaan dhaliilahooda iyo caayadooda iyo barbagandadooda waxaan u qaadanaynaa dhiirigelin aan u qaadanaynaa garab istaag aan u qaadanaynaa haddaan saxannahay xataa inaan qaldannahay hadday noo sheegaan inaan yacni wixii aan ku joogno saxneyn
aan ku saxnayn aan sii qurxino aan u qaadanayna waxyaalaha dhacay aad iyo aad aan kugu mahadcelinaa adinkana dhalinyaradiina maanta soo ajeebtay hawshan qurux badan inaad ka qayb qaadataan si gaar ahaan kugu mahadcelinaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu